halkan waxaa la idinkala hadlayaa akhbaartii iskuulka bisha 8-deedii bisha 10-aad 2022. Waxaa laga hadlayaa halkan iskuulka waxaa loo yaqaano attendance-ka, waana wiigii 5-aad. Waxaa la idinku yidhi attendance-ku waxa weeyaan 69% wiigii. Marka laba class ayaa ugu wanaagsan, aan aad baa loogu mahadcelinayaa. Mid mobile class baa la yidhaahdaa, wuxuu keenay 89 ayuu keenay. Arrintii hore ee iskuulka attendance-kiisu wuxuu ahaa 92% waxaa halkan laga hadlayaa weli waxaa laga hadlayaa iskuulka baarkinka laga hadlayaa halka gawaadhida la dhigto. Waxaa la idinku yidhi baarkinka waa in meel fog la dhigo, oo ma garanaysa aad baad u mahadsan tihiin. Intiina badani waalidada waxay eegeen caruurta safety-gooda, markaa caruurta markaa in badan waxay dhigeen meel ka yar fog. Waxaana loo baahan yahay in laysku wada darsado ma garanaysaa fikrad wacan oo la dhigo la furo baarkinka waalidada. Marka waa inay waalidadu meel fog soo dhigtaan gaadhiga si caruurtu ay u tallowdo, oo markaa loo soo lugeeyo halkaas sida caruurta looga shaqeeyo nabadgelyadooda geydka amba halka laga xidho iskuulka. Markaa waxaa la rabaa in caruurtu ay baarkinka laga fogaado marka ay yimaadaan iskuulka, iyaga oo aan meesha ay tegayaan aanay ka fogeyn oo loo soo xidhiiro iskuulka. Halkana waxaa laga hadlayaa baarkinka amba halka la dhigto inuu sii socdo. Waxay layidhi waxaanu si joogto ah ayaanu u dalbannay inay meesha la yidhaa councilka amba dowladda inay xidhaan dariiqa oo kaararka ay dadka un degan xaafadda una dhigtaan marka meel fog la dhigo gawaadhida markaste, oo dadku markaa ay faraxsan yihiin inay habeenkii aan garanaysaa si wacan dadku aanay u yuusgaraynin fikradooda inay baarkinka ka fogaadaan iskuulka, aanay soo lugeeyaan iskuulka usoo lugeeyaan. Sidaa daraaddeed caruurta nabadgelyadooda iyo faamiliyada amba xaasaska sida afsoomaaliga aad u taqaaniin waa inay ku bilaabaan inay kaar baarkinka ama meesha la dhigto lay ka fogaadaan iskuulka. Waxaa laydin sheegayaa caruurta waxbaa loo samaynayaa meesha la yidhahdo Alsmiya Baag, meesha la yidhahdo waxaa loogu samaynayaa saad bisha garansaa sabtida 23-ka bisha 10-aad. Marka waa inaad kasoo qayb gashaan, sawiradina waa ku halka ku yaala. Waxaanu kale idin sheegaynaa meel la yidhaahdo Shafil oo waalidada ay ku samaynayaan wax, haddaad jeceshihiin waa inaad halkaa kasoo qaadataan wararka. Waxaa la samaynayaa koorsasyo ayaa la samayn doonaa, markaa qofkii doonaya inuu waxaa sameeyo wuxuu la hadli doonaa gabadha la yidhaahdo Mrs. Jordan oo amba Lenin Mintu iyada iskuulka ayaa lala hadli doonaa. Informationka laga soo qaadanayo internetad gashiin halkaa hoose sawirka ku qoran weeyaan. Waxaa kale halkan laga hadlayaa wax la yidhaahdo group program calendar la yidhaahdo. Marka halkaaba ka eegi doontaan markaa xaashada halkaa ka eega taariikhda halkaa kala socda waxaa u baahan tihiin, taariikhduna waa halkaa ku qoran.
waxa kale halkan laga hadlaya halkan dad meel laga wada hadlay oo wixii la qoreyna halka ay ku qoran yihiin bishii halka ku qoran tahay bisha 9aad 10aad 12aad wixii la sameynayo halkaaba kala socon doontiin haddaad doonaysiin inaad gashiin aad ka gashiin internetkan halkaaba ka gelaysiin insha allah iskuulka sidii loola soo xidhiidhayay waa lambarkii hore caadiga ahaa waxa weeyaan emailkii caadiga ahaa iyo austria app wixii la oran jiray waa caadi sidii hore weeyaan waxba iskama bedelaan iskuulka sidaa ula soo xidhiidhaysiin sidaa ayuu nabadgeliyay.